kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan waa mar kale barnaamijkeenii cayaarahan idinkaga soo tabinno xarunta labaad ee telefishinka qaranka soomaaliyeed uu ku leeyahay magaalada tan london barnaamijkan cayaaraha caawa waxaa marti igu ah cabdirasaaq salaad diirshe oo ay dad badan u yaqaanaan risaaq diirshe ama diirshe oo ka mid ahaa cayaaryahanada cayaaraha fudud ee xulka qaranka dalka sweden muddo badanna usoo matelaya dalkaasi cabdirasaaq ugu horre intii kusoo dhawo telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijkiisa cayaaraha asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan dhowahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin s n n t v waa mahadsantahay cabdirasaaq waxaan umalaynaya inaad magaca ay qaldin magaca ay ku yaqaanaan dadka reer sweden ma risaaq diirsha mise diirshe oo keliya risaaq diirsha ayaa la yaqaan risaaq diirsha cabdigii meesha ka tuuray waa laga tuuray meesha annagana laakiinse kama tuuri karno waa inaan cabdirasaaq ku bilownaa maadaama ay tahay arintaas arin diini ah aad baad umahadsan tahay waxaan kugu soo dhaweynayaa mar labaad telefishinka qaranka barnaamijkiisa ciyaaraha waxaad tahay nin muddo badan usoo orday dalkaasi sweden ugana qeyb galay tartamo badan oo caalami ah bal ugu horeynti waxaad naga warantaa taariikhdaada sporti waa mahadsan tahay horta anigu ciyaaraha sweden waxaan kusoo biiray labadii 1995 ayaan bilaabay kubad ayaan ciyaari jiray berigii hore dee kubadda orodka iyo malaha dadku waxay jiraan ninkaan aan daalayna wuu ahay kubadda cagta dheeli jirtay haye markaa kabacdi ayaa waxaa la yiraahdiyey tababarayaal orodada ayaa la yiraahdiyey halka naadiya u dheeli jirtay mar kubadda cagta ha naadi baana ciyaari jiray oo ka dhisan naadiyada maaragtay heerkooda hoose laakiin heerka divisionyada hoose haye ayaan ka ciyaari jiray marka qolyo meeshii joogeen baa arkay orodkaygaan iyo aan daalayno maaragta nigigaan iska rordaya markaasaa le ninkaa malaha orodku ku wanaagsan orodha la geeyo haye adug tababarayaal ayaa lai geeyey naadi ayaa maaragtay bilaabay orodadii dee nin kubadda jeclaa baan ahaa orodkaanu dee orod waxba kamaan ogeyn laakiin qolyihii lai geeyey waxay arkeen dee inay orod inay ugu jiro maaragtay ilaahay hibe ii siiyey haye marka waad ogtahay oo wax kastoo aad adduunka bilaabayso dhib baad kala kulmaysa marka hore intaad jirkaagu la qabsanayaad baranayso dhibaatooyin baa ka imaanaya dhaawacyaal baa ka imaanaya jirkiiyo ku xanuunaya juucjuuc badan baa ka imaanaya gartay marka heer waxaan gaaray ay dee bahalkii laynacsiyo jirkii meel kasta i xanuuno haye oo dee aan tababarkiiba aan u googooyo haye marka ninkii tababaramacalinkii ahaa ayaa nin aad iyo aad u wanaagsan ahaa oo dee oo arkay wax inay meeshaan waxba jirkayga wax badan inay ku jiraan marka gurigu tababarka intaa la gaarin xaafaddu albaabka igu soo garaaci jiray wuxuu odhan jiray soobax kaa tegi maye way qaadayay tababarku geynayay iga soo celinayay gurigu keenayay adu si aaba waqti u dhimin adiga ama aaba u goon marka muddo saddex bilood ayuu arintaa waday saddex bilood kabacdi jirkii waa la qabsaday oo dadkii lai geeyey wixii baan ka dheereeyey marka aniga qudheeda xamaasad baa maaragtay ayaa meeshii dhiirigelin badan ayaan dareemay inaan maaragtay waxaan aan ku fiicnaan karo sax halka ayay ka toostay haye bal marka ugu horreysay tartan oo noocee ah ayaad ka qayb gashay wallahi horta tartana fara badan ayaan ka qayb galay laakiin waddanka waxaa la xisaabiyaa tartanmada horyaalka oo aad ka qayb gashay oo isreebkooda ayaga ah isreebka ahaa haye marka 1997-kii ayaa markii ugu horreysay ciyaaraha horyaalka ama swedish champion loo yaqaano ayaan badiyey bilada dahabka isla sanadkii qaranka laygu daray sanadkii ku xigay waan badiyey horyaalka sweden markaa waxaa la ii diray ciyaarihii european championshipka oo ka dhacayay waddanka hungary 1998-kii bay ahayd marka halkaa ayay dee safarkayga dheeri ka bilowday oo maaragtay 97-kii marka aad ku guuleysatay tartankii ka dhex socday dalka sweden oo aad biladii dahabka ka qaadatay cayaar tartankee noocee ay orodkii waa qeybo badan yahay imise ayaa ordaysay 800 mitir
ayaa ku bilaawday ayaan ku bilaabay markaas bilad kuwad aad ku qaadatay adaa champion u noqotay dalka Sweden haa ana champion u noqday kadibna 98 ciyaarii tartanka Europe European ka dhacay European champion ka dhacay Hungary Budapest ayaa ka qayb gashay sideed boqol oo qayb gashay ayagana kala noocay ka soo gashay sareerabkii ayaan dhaafay semifinalka ayaa la igu reebay taasna waxa weeyaan xilligaas waxa weeyaan orodku hadba sanadka dadka jooga ayay ku xirantaa Europeanku sanadka waxay ahaayeen ninka world record ka haysta ninka olympic champion aha ninka world champion aha ninka european champion aha wixii dhamaa ayaa european sanadka aha marka inaan maxaan ku iraahday khibradda yimid ha marka waxa weeye wax badan kama qaadaysid hay khibrad ilaa khibrada ayaa orodkaas ka isku dhaafa marka aniga waxa weeye hayd xaq meeshaaba la yigiyay inaan maaragtay khibrad ka soo qaadato hay marka halka ayuu safarkay ka bilowday ciyaarihii adoo hadaan isku soo duudo 24 jeer ayaan horyaalka Sweden ama championship loo yaqaano ayaan bilada dahab badiyay European Cup ayaan badiyay oo lagu qabtay Sweden 2002 waxaan kale oo jabiyay rekordka Swedishka 800 meter ayaan jabiyay ilaa iminka wuu yaalla 2003 ayaan jabiyay magaalada Jarmal kamid ah la yiraahdo Cuxhaven ayaan ku jabiyay ilaa iminka wuu yaalla oo tartankaas jarmalka lagu qabanayo muxuu ahaa marka wuxuu ahaa orod caadi ah Grand Prix sida hadda Diamond League iyadoo kale oo tartamo waxa ka qayb galay dalal badan oo Yurubka Marookiyaan ba ka qayb adduunka caalamka qofkii maaragtay orodku waxa weeye casuumaad baa lagu siinayaa marka waxa lagu guuleysanayaa bilad lagu guuleysanayo prize money baa lagu guuleysanayo lacag baa lagu guuleysanayo lacagta aad ku guuleysatay markii lacagtaana ku guuleystay markaas kaalintu waa ka gashay sanadkii ay taas 2003 hay kadib marka sida uu socotay sida aan fiirinay qaar kamid ah qoraaladii ay ka qoreen warbaahinta qaar kood waxa maarad ku qornay inaa 1500 hata orode korma bilaabo 1500 1500 waxaan bilaabay ciyaarihii adduunka markii lagu qabanayay Helsinki Finland 2005 ayaa dhaawac soo gaaray 800 waxay badan tahay fagax badan ama speed waxa la yiraahdo marka dhaawac bay soo gaaray murqigu reysan waayay marka ayaa waxa la yiraahdo bal horta 1500 aan tijaabinno marka ciyaaraha wixii ka dambeeyay 2005 ayaan 1500 gudbay een madama la rabay kisto in wareegana ka dheeraado 800 ee ka yartay 800na een midba mid uu ka sii yar yahay waa inuu maarato orodkaagu aad maarato u dheereeyaa waqtigaagana aad u soo gaabtaa marka taas waa lagu waqti badinay madama 1500 iyo 800 farqi weyn aan u dhaxeyn waa sidaa laakiin arinta kale ee jirta ayaa waxay tahay 800 ee fagaxdeeda ayaa aad iyo aad u badan oo fagax baad ku bilaabaysaa fagax baad ku dhameynaysaa waa laba wareega qura 1500 waxa weeye wax badan inaad maaragtay adkaysimo badan aad leedahay maskaxda inaad isticmaasho orodku xoog loo ordimayo laakiin meel wanaagsan inaad qaadato maxaan ku iraahdaayay waxa lagu yeero tempo fiican ama pace fiican aad haysato dadku hadba waa la isla dhaafayaa laakiin orodka 800 sidaa maana sidaad ku bilowday baad ku dhameynaysaa xoogga 1500 Soomaali oo dhan taariikh bay u tahay maadaama oo hadda ka hor 87 ku guuleystay orodahankeena canka Cabdibile Cabdi tartankii adduunka asagoo markaas ka qaaday nin muddo iska haystay oo dhalashadiisa Ingiriis ahayd balan ka soo noqono maadaama aad muddo ku soo dhex jirtay goorma ayaad soo gabagabeysay dalka Sweden inaad u ordo ama guud ahaanba tartankaas ciyaaraha fudud aad ka fadhiisatay 2010 ayaan badiyay horyaalkii ugu dambeeyay Swedishka waan bilad dahab qaaday markaasna wax ka bacdina waxaan orday ciyaarihii European Championship ka ahaa oo Barcelona lagu qabanayay Mau Farah oo badinayay 15 kumba halka ayaan ku gabagabeeyay kariirkaygii
marka ka baad ayaan hawlo kale dhaxgalay soo jeest. Waxaan la soconaa in dalka Soomaaliya muddooyinkaas aad ka sheekeynayso uu burbur iyo dhibaato ku jiray, balse isboortigii dhaqdhaqaaqiisi uu wali socday. Dalka waxaa ka jiray dhaqdhaqaaqyo isboorti, waxaa ka shaqeynayay xiriirada kala duwan inkastoo shaqadooda aad u burneen. Tartamada caalamigaana waa ka qaybgeli jirnay sida aad ka warqabto, sida tartankii caalamiga olombikada adduunka. Adiga maadaama aad ahayd nin aan filayo in markaasi nin caqligiisa uu ku filnaa aad ahayd markaad soo gelaysay Yurub, oo aad ahayn nin inta ku dhasha ama ku koray, maxaad ku doorbiday inaad dalka Sweden aad u orodo adoo awoodi karo in aad ma aragtay dalkaagii Soomaaliya aad og tahay xaaladii marxaladda uu ku jiray inaad difaacdana waajib kugu ahaa inaad aado? Aad baad umahadsan tahay. Waa maaragtay su-aal aad iyo aad u muhiima weeye. Ummadda Soomaalina dee in maaragtay looga jawaabo mudan. Aniga kaligay ma aha, rag badanoo sidaas ayaa jira adduunka daafihiisa maaragtay ku firirsan. New Zealand qaar baa jooga, qaar baa America jooga, qaar baa Canada jooga, qaar baa Yurubtana la jooga, ciiddaa ka batay oo heerka ama levelka anigu aan jooga ama ka fiicanba jooga. Ruux kastana wuxuu ku haminayay waddankiisa iyo sharaftiisa inuu dib u eego. Anigu waan isku dayay inaan la xiriiro qolyaha markaa dee u hayay majaraha u hayay ciyaaraha fudud ee Soomaaliya. Waan xasuustaa intaana qaranka Sweden aana ku biirin ayay ahayd 1996-kii ayay ahayd. Ciwaanka waan raadiyey nin aana saaxiibanaha jacakrayn la yiraahdo ayaan la hadlay. Niyo wuxuu yiri aniga qudhayda waan isku dayey, laakiin ciwaanka ciyaaraha fudud ee Soomaaliya Imaaraadka miyuu igu yiri, mise Dubai? Imaaraadku degana Allah u naxariista. Markaas waxaa gudoomiyka ah Maxamed Cali. Marka email ayaan u diray nin cukaasha la yiraahdo ayaa ciwaanka ku qornaa anigu emailka. Waan diray cukaasha qudhiisa isagoo tababare ah oo Imaaraadka dad ka yimid wata, ayaanu Stockholm ku aragnay oo orod aanu maaragtay ku kulanay. Nin Soomaalida way dhiira geliyay ore dadaal. Waan kuu jeedaa nin maxaan ku irahdaa aad waa duulaysay dadaal iyo, laakiin ciwaankii waxba laygama jawaabin. Anu markaa emailkii baan diray, wax jawaaba dib layguma soo celin. Hal email kaliya dirtay? Afar email ayaan diray. Amu ma laga yaabaa marka emailka inuu qaldanaayo aysan gaarin dadkaasi? Wallaahi horta waxa weeyaan anu ma aaminsanay, waayo email qaldan hadee qaladkii wuu isoo confirm waa la isoo celinaya emailkaaga wuu qaldamay ayaa jirta. Marka anu ma aaminsanay emailka inuu qaldamay ama meeshayna shaqa ka socono dee email qaldan baa lagu qoray meesha, ama maxaan ku irahday dee dan baan laga lahayn. Marka kaligayna ma aha. Qaar kaloo aan garanayo oo aan halkan doonin magacyadooda inaan ka sheego oo maanta waddamo u ordo dee qaarkood rikoor rajibiyeen oo bilada qaadeen qudhuda way isku dayeen, laakiin waxba maaragtay kamay canacsan arrinta ayadaha. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa dee ruux kasta oo mawaadina weliba dadkayagan dibadaha maxaan ku iraahday ku weynaaday ama ku koray ficil kale ayaa nagu jira. Waad aragtay meel kasta markaad marayso, haddaad hataa tahay waddankan aad shaqo badan u qabatay oo citizen aad tahay, haddana waxaa lagu weydiinayaa asalkaaga waa xaggee, xaggaad ka timid. Marka si gaar ah ayaad maaragtay u ficiltamaysaa. Marka arrimahaasoo dhani waxaad moodaa in yare maaragtay dee dadkii ku shuqul lahaa waa inaan maaragtay ka jawaabin baahida aanu qabno iyo waxaanu doonayno waddanka inaanu qabanno. Aad baad umahadsan tahay tan xigta, maadaama aad soo gabagabaysay hadda 2010-kii, wixii ka dambeeyey maxaad qabataa? Horta waxa weeye anoo macalin iskoola ayaa haddana fikir igu dhashay, fikirkaasoo ah waxaan arkay markii aad soo gabagabaysay ciyaarihii fudud aad dheelaysay oo retirement aad ka noqotay, waxaad macalin iskool baad ahayd oo markaaga hore professionalkaaga ahaa? Aad iyo aad. Iskoolkaaga ku noqotay? Iskoolkayga ku noqday. Haye, haddana fikir baa igu dhashay isla markiiba. Waxaan arkay dee Soomaalida ku dhex jira maayo waxa weeye ciyaaro waxyaabo badan bay ka oodayaan. Sax.
حافظ سومالي زو ايه دوغو بدنايد مغالا مالما لا يراه دو كتالا سويدا عاصمة دا صدحا دا يانتغي قرتي وحانا كي علمي يو اسكا تاك تاك انا اسكا طوبانا ماركا داد كيبا وحانا ورديسي حافظ دو عينك هيا كاسا اللي علمو انتو دا بان فراحي كبحان وماركتي كوا سوق التاك يو كوا حاجة دباتك ماركتي كسامي يو ادو دي ويحي روح سومالي يسامي يو ودن كومبا اسكا قادنا يو مقع سومالي دا دوش لغا سار صح marka waxaan marka fakar waxa ay ku dhashay okay halkaani wax wad ka qaban kartaa wax ka qabo haye marka waxaan bilaabay inaan waalidintii aan isugu yeero aan shiriyo aan era uga sheekeyo ciyaaraha iyo faa'iidada ku jirta iyo ilmahoodu maxaan ku jiraa sida ay suuqa kaga badbaadi karaan gartay marka adigu shaqo aad u badan iyo waxyaabo fara badan oo adag oo iga hor yimid oo ay dadku qofku markeenan wuxuu ka dhaadhacsanayn de una fahmaynin waxa weeye wad istifaaci sa wax leedo ruuxa ninka wuxuu ka hadlayaa iyo ma inantayda yar baan maqaawiya meel geeyaa iyo ma wiilkeyan gaala u geeyaa iyo waxyaabo badan qofka bilaadinka wixii markuu la deeqoon online fikir buska abr buska sameysanaya waa sax marka buurihii la dhisay oo dhan waan jajabiyay alxamdulillaah waalidiintii ilmo badan bay keeneen hawl badan baan meesha ka qabanay adigu soddon dhalinyaro Soomaaliya ayaan gacanta ku dhigay qaarkood maanta qaranka Sweden ayay ku jiraan taa waan ka gudbay ilaa meeqa lagu qiyaasaa qaranka Sweden wax ku jiro ilaa iminka waxa ku jirta lix baa ku jirta oo ordada noocyada kala duwan noocyada kala duwan meeqa ugu badan markay ordaan qofku ugu badan waxa ugu hooseeya 800 waxaana ugu koreeya 5,000 5,000 tartamo kama ay qayb galeen weli oo caalami ah way ka qayb galeen Swedish Championship-ka da'yarta ayaga bariyay kulli Soomaalida wada qaaday sanadkan haye marka lix baa qaranka looga daray qaranka qaata ila tiradoodana waa lix ahay markooda hore markooda ilaa aduu sadumeeyay ahaayeen sadumeeyadii dadku ma wada fiicnaanayo waqti bay qaar qaadanayaan lix baa hadda Sweden qaranka Sweden ku jirtaa oo u wada ordo 800 kun shanta kun shanta boqol shanta kun saddexda kun maxaan ku jiraa 5,000 intaba ma wiilal baa mise wiilal gabdhaha waa isugu jira intaba wiilal weeye intaba waa macnaha lixdu waa wiilal waa intaba lix wiil weeyaan sidee baa loogu faa'iideysan karaa marka sida ujeedno waxaan ujeednaa tartanka hadda ugu dambeeyay olombikada caalamiga ahaa waxaa ciyaarta 5,000 isugu imaaday shan uu ku shan yahay wiilkii u ordaya magaca soomaaliyeed waxaa ku jiray wiilal kale oo Soomaaliyeed u kala ordaya dalalka Ingiriiska, Kanada, Mareykanka iyo Belgium. Haddana waxaad ii sheegaysaa in lix dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed dalka Sweden ay ka faa'iideysanayso ordayaan. Dalkan marxaladda ka jira waa ognahay iyo tartamada isudu yahay iyo xiriirka isudu yahay. Maadaama aan xiriirka iyo dad gudiga olombikada ka socdo aan wareysteyna waxay ii sheegeen in waxyaalaha ugu weyn waxyaalaha ka socon la'ayeen sportiga ay tahay miisaani darra haysato xirrada xirrada ugu dhaqdhaqaaq weyn hadda ka jiro waa xirirka kubadda cagta iyo kubadda kolayga iyo marmar kubadda lalaska iyo la qabtay kubadda gacanta ciyaaraha fudud ayadana waa iska marmar waxyaalaha ugu waaweyn waa dhibaatada haysato waa miisaanid xumo darteed haddii aan ka gudubno waxaa tiin maskaxda soo baxday waajiba ka saaran oo maanta haddii aad maadaama aad tahay nin oo dhalashadiisa labaad ee tahay Sweden qaranka Sweden soo difaacay haddana tababaro ah da'yarta kulaatan inta ka yar da'yarta wax ka yar kulaatan sano ayaad macallin u tahay ciyaaraha fudud dalka Sweden qarankooda sida hadda ka dhawaajisana lix ciyaaryahanno oo Soomaali ayaa jooga sidee baa ma aragtay ugu faa'iideyn kartaan in aad idinka oo dal kalena dalkiina labaad maadaama oo hadda ay ku nooshiin nol ah ka bilowdeen waajib u yahay asagana inaad ma aragtay aad waxala qaarkood la qabsataan sidee baa dalku ugu faa'iideyn kartaan door muhiim oo noocay ayaa ka qaadan kartaan in aad xirradi aad soo celisaan qaar ka mid ciyaartoydaasna waddanka uu ka faa'iideysto markuu tartamo caalami ka qayb galay su'aal aad iyo aad wanaagsan horta anagu qaar badan oo dee maaragtay dadkii oo ciyaartooyadii hore ee Soomaaliya sida Jamacaraciin, Abdibile, rag badan oo dee magacooda aanan inta halkan maaragtay aanan ku tirin karin
inta xiriir gaara ayaa naga wada dhexeeya oo maxaan ku yiraahdaa sidee waxaan iska wareysanaa waddankii sidii wax lagu qaban lahaa wax lagu celin lahaa laakiin weli wax dhaqaaq oo laydinkama hayo nio horta waxa weeyaan dhaqaaqii waxa weeye wuxuu adoo gurigaagii haddaadan maxaan ku yiraahday haddaada biyo ku gashan dee nin kaa fog inta ku yimaada biyo kuu gelin mayo inaan talab ku siiyo oo wixii haddaad tiraahdo inaan gurigaygii waan dhistay halkaasuu ka daloola ee dhagax yarbaa ka dhimane kaalayo dhagax ila geli ha waan ku imaanaya waan kula gelinaya laakiin waxa weeye wuxuu shaqadan dad baa loo dhiibay dad baa loo dhiibay dad ayaa maxaan ku yiraahday olombiga soomaaliya dad baa horjooga ciyaaraha fududkida marka waxa weeye dadkii haddii dee annagu waan la xiriirnay dadkii qofka bini aadmigaana waxa weeye dee ma qasbi kartid awoodaan ku qasabna ma hayno waxaan wadaniyad waxa naga dhexeeya meeshan waxbaa naga dhexeeya wadaniyadda naga dhexaysa war wadankayga sharaftiisii iyo waxqabadkiisii aanu kor u qaadno wey waxa yeelaa marka dhibaatadu anigu waxaan umalayna wax haddayna sal lahayn dee meel ma gaarayaan wax kasta anigu waan isku day aniga qudhaydo mashruucyo yaryar waan ka fuliyay waddankii oo sportska ku saabsan intay ka fuliso marka anigu waxaan ka fuliyay gobolka midig la yihahdo oo kale mashruucyo yaryar baan ka fuliyay muqdisho qudheeda haddaan doonaya waxyaaba yaryar inaan ka sameeyo dadkii waxa weeyaan marka dhibaatadu waxay ka taagan tahay war dadka arintan responsibility-geeda hayay gacanta ku hayow waxa weeyaan adre anugu xukun ma doonayna shaqo ma doonayna anugu waddanka iyagii sharaftiisii inaanu kor u qaadna ayaan doonaynaa inaanu idinku caawinaan doonaynaa tababarihiini kaad haysateen hadduu u baahan yahay cilmi krorsi inaanu caawinaan u baahna koors jarmalka haddii la doonaya in loo geeyo inaanu ka caawinaan u baahna swiden haddii la keenayo inaanu ka caawinaan ayaanu diyaar lana waxa weeye maxaan ku yihahday soomaalida waxay tirahda gacmo wada jir wax ku gooya dalka iyagaana wax u wada qaban dadkii bahdilaal badan baa dhacay 15-kii sano ugu dambeeyey ama 25-kii sano ugu dambeeyey meel kasta ee lagu hayo ciyaaraha adduunka ciyaaraha adduunkana waxa weeyaan ninka ordaahe ama inanta ordaahe dee waddankeeda ay safiir u tahay waa loogyahay sharafta waddankeeda ayaa maaragtay marka bahdilaad fara badan ayaa timid qolyaha ciyaaraha fudud baan anu ayaan maaragtay ayaan doonayaa inaan yara farta ku fiiqo ciyaartooyo aada u fara badan oo soomaaliya asalkooda ayaa dee maaragtay adduunka dacladiisa ku firirsan doonayeena waddankoodii qaar baan soomaaliya ka soo bixin ee maantay world recordyo jabiyey hadda soomaaliya u dhasheen soomaaliya kamay soo bixin laakiin waxay door bidaan waddan kale cabdirasaaq haddii aynan maadaama ay jirto adiga hadda waxaad ka dhawaajisay inta aan hadda barnaamijka ama hadalkaaga waday in aad xil ka doonaynin oo aad diyaar u tahay inaad dalka caawiso laakiin weli wax cad oo hadda aan dhihi karno maaragtay cabdirasaaq xiriir intuu dad hebel la og yahay oo xiriir ka tirsan ama guddiga olombikada uu la sameeyey oo rejecta ah ama diidmo ah ma jiraan sababtoo ma jiraan adiga ana aqoonteeda ilaa hadda ima aad sheegin intaan hadda aan maaragtay barnaamijkooda wadnay sidee baad is leedahay marka dadka halkaas ku jira maadaamaan ognahay in marxalado badan waddanka uu soo maray maantana shalay meesha la joogo maanta aan ka fiicannahay waddankii inta aan ka warqabo meesha lagu ordayay garoonka orodka keliya lagu sameyn lahaa malaha calaamadihii qalabaadkii oo dadku ku ordaya malaha bal horta inta ugu horeysa ciyaartooydaba meeshaha noo yaalaane bal ha u dambeeyaane weli ma isku dadeen inaad maaragtay waddamada aada joogtaan oo aada magaca ku yeelateen idinka oo maaragtay asal ahaan dalkiin ugu faa'iideynaya in waxyaalaha ciyaaraha fudud waa taqaana aqoona u leedahay u baahan yahay intaad ka aruuriso qalab ama maaragtay wax fikrad ah dalkii intaad geyso dadkii ma raadisa ma dhahda waa kanaa aniga maaragtay waxaana idinkama rabno xilna idinkama rabno xiriirkiina iyo horumarka sportiga aada dacadnaga inaan fulino ma isku dayda aad arrinkaas mise malaawaal wax la sheega ayaa maaragtay aad faraax kaga laabatay anigu arinta aniga qudhayda haddaan ku jiraataa haye hateertaan weli ma dhaqaaqin qoraal aniga dee anigu nin cusub baan ahay arintan anigiiba soomaalidii waddankayga ayaan iminka maaragtay ayaama doonaya horta bala iyaga inaan toosiyo haye tan labaad waddanka iminka uu soo hagaagaya haye isbedella ayaa ka socda haye ragga aniga maxaan ku yiraa iga horeeyey oo dee ragga qaarkood bilada waddankayga sharaf soo hooyeen jaamac karceyn oo kale ruuxii ugu horreeyay soomaaliya scholarship america loogu qaato
wadadi jaamac karaciin jaamac karaciin loo ogyahay wadadi uu furay soomaali fara badan ayaa ku tagtay cabdibile kamid yahay sax cabdibile iyo jaamac ugu horeyn labadaa nin wax badan bay isku dayeen anigu aan ogahay inay isku dayeen inay wax ka qabtaan cabdibile wuxuu la socdaba guddiga olombikada soomaaliyeed wafdigii ugu qeybgalayay tartanka olombikada adduunka ee lagu qabtay london 2012 inta ayaan ku kulanay ayuu ku jiray markaas fursad ka dhow fursadaha aa sheegaysa ayuu hayay ninkay markaas allah u naxariistay guddoomiyaha xiriirka cayaaraha fudud oo hadda geeriyooday rabbi naxariis janahasiiye ayuu la joogay dhaliishuu qabo markaas miyuunu kaga faa'iidaysan karin oo u sheegi karin maadaama idinku idinka mas-uul yahay wallahi horta inaan dee tv-ga qaranka waxyaaba kotrokotera inaan ka sheegana ma wanaagsana laakiin waxaan anugu ku caddaynayaa nimanka walaalaha ee jaamac iyo cabdi iyo rag kaloo badan inay doonayeen inay waddankooda wax u celiyaan ilaa iyagu iskama imaanayo sidii maaragta ubixi meel kamay dhalan waddan baa dhaliyey waddan baa keenay inay waddankoodii wax dib ugu celiyaan way doonayaan sida anigu doonayo laakiin marxalada waxyaaba fara badan ayaa hor istaagay marka dee maaha ummadda soomaaliyeed caawa halkan maaragtay caalamka iga dhegaysanaysaama daawanaysa inaan waxyaaba kotrikoteena aan sheego laakiin hadda isku day waa wadaa mardhow hadda qorshahaaga waxaa ku jirto in aad magaalada muqdisho aad ka degto maadaama amudugu wax kasoo sameysay intana aad tagto aad ayagana maaragta raadiso dadka ee mas-uuliyiinta ka ah maaragta guddiga olombikada iyo xiriirada hoostaga gaaraan xiriirka ciyaaraha fudud aad iyo aad arrintaasoo rag kale aan la kaashanayo si aad maaragtay tartamada soo socda caalamka ah ee loo helo ciyaartooy matali kala xulka qaranka soomaaliyeed aad iyo aad waa mahadsan tahay waxaa jirto in marar badan lagugu soo eedeeyey in aad da-yarta maadaama aad tahay macalin macalinka markuu sweden ayaad u tahay qarankiisa waxaa muhiim ah in aad mar walbaba aad ciyaartooyda mid walba oo tayo fiican inaad qaadato inkastoo aan dhan ka ognahay in dadka soomaalida lagu tiriyo dad atletikada aad ugu fiican inkastoo annaga dal ahaan sidaan hadda aan ka dhawaajinay aan gelin wixii loo baahnaa facility ahaa ama qarash hadduu noqon lahaa ama xoog ama caqli ama tartamo joogto ah sida loo joogteeyey horyaalada kubadda cagta iyo kubadda koleg oo kale waxaa la heli lahaa ciyaartooy badan dalka gudahiisa iyo dibadiisaba waxaa lagugu eedeeyey in aad badanaaba xoogga saarto soomaalida keliya taasi maxaa ka jira soo saaridda ciyaartooyda soomaalida markaad joogtay sweden macalin sweden waati horta arinta ha way jirtaa laakiin anigu dee mabaadiideyda iyo danta aan ka leeyahay dee way iska caddahay waxa weye anu nin soomaaliya baan ahay ugu dambeyntii waxaan doonayaana waxa weye waddanka dadka soomaalida dhibaatooyin fara badan ayaa qurbaha ka haysta marmar waxaan is iraahdaa talow dadkan qurbaha jooga malaayiinta soomaalida qurbaha joogta hadday waddankii ku noqoto dee dhaqan iyo waddanmidna ma harayo waayo nin kale dhaqankiisa ood waddan kula noqonaysa la tegaysa moogtee gartay marka waxaan is iri war dee ilmihii soomaalidu toosi waxaa batay wareerkii baa batay ilmihii dariiqa istaagaya ilmihii iyo dhibaato wax kasta maalin kasta mediyada dee soomaaliya qaar la dilo qaar wax dilaan qaar gang xagga ka dhaca wax kasta soomaalidu dee loo saaraya moogta dadka soomaaliduna qurbaha qaarkood weliba yurub dad community adag le maaha meelaha yaryar baysa wada fadhiyaanoo maxaanku yihahdaa sheekooyinka hoose la guraya ilmihiina meeshay ku dhumeen marka anigu xoogga waxaan saaray caruurta soomaalida horta bal dhibaatadaani maaragta inaan ka badbaadiyo sidaa awgeed ayaa maxaanku iraahday waddanka sweden waa wadda dee demuqraadiyad iyo mediyaha iyo media integration buu ku maaragta ku dhisan yahay marka waxaa la yihaahdaa war dee integrationkaad sheegaysay ma wax halkan soomaaliya baa ka muuqatee dadii awgi kale xaafadaha ma xaafadaha soomaalida ay degtaa tagtaa ma xaafado kaletimiya siyaasa ku dhacday inaad tan waxaa weeye shuruucdayba kasoo horjeeda inaad koox dadka ethnicya aad dadkaagaad meel iskugu keento aad kuwii kalena iska dayso taasoo wax uma dhimi karto maaragtay shaqadaada wallahi way u dhimi kartaa doodo badan ayaa ka dhashay laakiin xaqiiqatan waxa weeyaan meesha baahidu ka jirto
haddaad tusto dadka maaragtay aad tiraahdo dee halkan dhibaato badan baa ka jirta, anugu umaan dooran un maxaan ku iraahdaayey in soomaalida kaliya aan gacanta ku dhigo, laakiin baahida igu horreysay ee aan arko ee aan wejiga saara ayaa noqotay soomaalida. Marka dee ficilna wuu igu jiraayo taa maaragtay faqitoolkiis kama jaanu taga. Aad iyo aad aadood umahadsan tahay. Bal dhanka kale haddaan usoo noqono, baryahan waxaa meediyaha caalamka hadalhayntiisu aada u badnayd markii iyo tartankii olombikada bilaabanay inta ku horreysay iyo inta uu socdaba, in qaar ka mid ah atletikada ama dadka ugu qeybgeli lahaa cayaaraha fudud dalka Raashiya in gebi ahaanba cayaarahaasi laga mamnuucay, ayaga oo lagu maaragtay soo ogay inay isticmaaleen daawooyin murqaha fududeeyo. Taasi maxaa maaragtay maxay daawadaas tahay, maxay tartaa adigase maaragtay maadaama aad tahay macalin, ma ka feejignaan noocee ayaad maaragtay arrinkaasi ka qabtaa? Su-aal wacan arrintaasi. Dee horta waxa weye, waxaani daawooyinkani waa daawooyin kala duwan, daawooyin xataa bilaadan loogu talagala maaha. Haye, daawooyinka waxa weeye qaar cudurada dilaaga ayaa sida kansarka oo kale ayaa lagu daaweeyaa. Haye, qaar waxaa loogu talagalay fardaha in la siiyo. Haye, qaar xayawaanaad kale in la siiyo daawooyinkaas. Daawooyinka, haye, marka daawooyin bilaadanka loogu talagalay ma aha, waa qaar loogu talagalay way jiraan, laakiin xanuuna dilaaya in lagu maaragtay lagu daaweeyo ayaa loogu talagalay. Marka waxa weeye bilaadaniguna dee weligii musuqmaasuq iyo maxaan ku iraahdaa laablaab ka bixi mayo. Marka wixii dhibaatadana waxaa keenaya ordada lacag aad iyo aad u fara badan ayaa taal. Qof walbaana wuxuu doonayaa lacagta inuu ka faa'iidaysto. Qolyaha waxaa jirta hay-ad international ah oo dee doonaysa daawooyinkan iyo wixii qaata inay qabato. Dad waxaa jira dhowr tallaabo ka horeeya, dhakhaatiir iyo dadyow doonaya waxaan inay maxaan ku iraahdaayey ay qabtaan. Oo dee maaragtay ninkan ceyrsanaya dhowr mitir kasii horeeya. Marka daawooyinkani qaar dee daawooyin jirka dilaya ku dilaya weeye, kuwana waxay ku siinayaan awood bay ku siinayaan dheeraada ay ku siinayaan oo aada daaleyn oo maaragtay dhiigga cas bay kordhinayaan, sida adoo buuro 10 kilometer buur jeeda adoo dusheed fadhiya ayay maaragtay daalkii. Markaad daawadaas qaadato waxaad iska moodaa buuraha adduunkan ugu dheerdheer dushooda ninku tababaranayay oo halkan sea levelka meel dee siman la keenay oo kale, sida faraska waad u neefsanaysa. Marka raggaas buurana ma aadaan, daawadaasay jiqis ku siiyaan meeshaas yimaadaana garoonkay soo galaan si fardihi ayagoo neefsanaya. Marka waxa weeye dee ninkii waqtinasiib weeyo ninkii la qabtana waa la qabtay. Markaasaa ugu dambeysa cayaaraha markaasaa ugu dambeysa wadamada marka way kala jiraan. Wadamo waxaa jira waxaan dee maaragtay waxaa muraalka la yiraahda ama qofka bilaadnigaah oo dee maaragtay xagga bilaadnimada uu ka xishoonayo war waxaana xaqdarro weeye wax qof kale xaquuqdiis wax dee tababarku waxa weeye dhinaca sportska marka laga fiirinayo adero waxa weeye tababaro ilaahay wuxuu ku siiyey dee meesha la imow, laakiin waxyaabo dheeraada jirkaaga ha gelin. Adduunyada sidaa maaha. Hadda wadanka Sweden oo aynu joogno, aniga qudhayda markaan dee laacibka ahaa kontrolo badan ayaana lagu hayay. Qof Swedishi hadduu qaato daawooyinka qofkaasi waxa weeye wadankaas ugu noolaada way adagta. Miidiyada dharkaa lagaa dhigaya, dadka shacabka ahe dee maxaan ku iraa dariiqi kama baxsanaysid. Marka waxa weeye qof qaatay oo Swedishiiba dee waxa weeye waa inuu wadanka iskaga guuraaba. Waa yaryihiin. Marka saasaa dadku isku maba jiraan. Qof Swedisha oo inta qaatay taa ma dhacayso. Marka daawooyinkani waa daawooyin imika dee adduunka waa dhibaatooyin fara badan bay ku hayaan. Dhawaan waxaa jirta in orodyahankeen caanka haddana ah macalin tababara dad badan oo aad magac ugu leh adduunka, Jaamac Karaacin, maadaama uu tababaro orodyahanno caanka adduunka oo qaarkood bilado qaaday, waxaa lagu soo eedeeyey asagoo jooga Barcelona in uu maaragtay arrimahaas arrimo lamid ah. Arrintaasi sidee ugu warqabtaa adiga maadaama aad tahay macalin, adigana dalka Sweden macalin u ah,
dan kalna xirir ee maartaa ii sheegtay wada leh adiga jaamac karaayn jaamac karaayn aan saaxiibanahay aboo hadda dhowr sano ismaanan arag laakiin dee xiriir waana wada xiriiraynay dhanka meediyaha waan iska warhaynay arintaa waan maqlay inay xaggaa ka dhacday laakiin anigu sidaan maaragtay dee horta arrintii ma dhammaa jaamac karaayn iminka waa waxba laguma hayo maaragtay wuu iska xamaalanaya oo shaqaysanaya shaqadiisa oo socotaa processkii iyo sidaan maqlay wixii welina waa socdaan wax go-aana lama gaarin laakiin asaga ilaa iyo iminka wax caddaana oo lagu hayaa ma jirto adoo sheekooyinka aan maqlay waxa weeye dad hudheelkii hudheelkuu deganaa laaminintiisu deganaa dad degan ayaa waxyaaba laga helay wuxuuna ma cadda maxay yihiin lama oga marka waxa weeye mediyadu dee maaragtaywaxay rabaan iska sheegaa waxbay boonboonanayaan marka arintaa kulleyto anagu waxba ka hor dhicmayo go-aan baa la sugayaa haddii alla idmo ugu dambeyntii maadaama ay kugu dheertahay sida aada sheegtay in aad dalkaagii wax u qabato sidaan ognahana in loo baahan yahay in qof walba mas-uuliyadu iska saaro in dalkii dib u dhiskiisii laga wada qayb qaato nin walba wuxuu soo bartay aqoonta u leeyahana uu qaybtiis ka qaato adiga waxaa taha ciyaaryahan maaragtay ciyaaraha fudud khabiir ku ah haddana macalin ah sidee baad isleedahay ugu sahlan tahay maadaama hadda barnaamijkeena gabagabadiisa ay tahay fariin aad u gudbin lahayd adoo kaga faa'iideysanayso telefishinka qaranka soomaaliyeed barnaamijkiisa ciyaaraha dadka mas-uuliyiinta ka ah sportiga gaarahaan xiriirka cayaaraha fudud wallaahi taladan siinayaa waa mid aada iyo aada u kooban oo waxgala waxa weeyaan haddaad doonayso inaad faa'iidaysato ama waddankaagu uu faa'iidaysto wax u qabo dhalinyarta waxa weeyaan hal waxaan ku siinayaa arrin yar baan ku siinayaa dadka qaar ba waxay leeyihin afrika ku nool ama soomaaliyaba waxay le oo lacag lama hayo miisaaniyad lama hayo waddamadan waa kidaa miisaaniyadooda xaggee bay ka keenaan sponsorship waddankii waxaa dad ganacsataa joogakuma baraarugsano ganacsatada inlagu baraarujiinaad ka dhaadhiciso waay waayo ninka ka iibinaya waadu inaad ka iibiso weeye inaad ka iibiso weeye qofkii waddankii sharaftiisa ilaalinaya ama doonaya waddankaaga inuu tartamo waa inaad hormariso waxaan ma jiraan wax free adduunka iska yaala ma jiraan qofkan waa inaad qarash gelisa waa inaad kaamam u dirtaa waa inaad tababare caalamiya u keentaa waa inaad daawadiisa iyo caafimaadkiisa iyo wixiiso dhan inaad la socoto weeye waxa weeye waa inaad bilo u meela ku xareysanya la tarbiyeynaya weeye tababar la siinaya oo la controlay dhaqaalay u baahan tahay dhaqaalay xaggee laga keenaya dhaqaalihii waddanku yaalla ganacsataa joogta waxaa joogta dad maxaa shirkadaha jooga waxaasoo hadda maaragta nike de nike anuu nike baan horta jiray nike sponsorship bay ku siinaysa shirkada anu dema sheegaya iminka ku oran maya tv-ga qaranka shirkad hebel iyo shirkad hebel iyo shirkad hebel kuma oranayo ayuu ku dhoodo meeshaan waa business waxa weeye inaad er waxbaan kuu qabanaya wax ii qabo weye hadhow markaad soo noqoto nin magaca leh aniga maaragtay responsor anaa ii tahay maaragtay magacayga ku orodoo kale waxa weye nike fanaanadeedii markaan xiranahay dee adduunkiiba intaas ay gu filanba magacaygii kaliya la arko qofkaana waxbaan u qabta waa mahadsan tahay wax kale oo aad ku dari lahayd maadaama barnaamijkeena gabagaba uyahay soomaaliya waxaan u rajeynayaa guul iyo sharafan u rajeynayaa intaan baan leeyahay aad baad umahadsan tahay kasoo qeybgalka aad igala soo qeyb gashay barnaamijkan waan kugu mahad celinayaa halkaaga kasii wad soomaalinimada waxaan jeclaan lahaa in maaragtay ciyaaryahan walba oo diyaar u ah in uu maaragtay magaca soomaaliyeed u ordo in aad maaragtay weli aad ka niyad jabin oo aada la xiriirsiiso dalkii iyo dadkii annaga xataa maaragtay maadaama aan hadda barnaamijka ciyaaraha xiriiriyo waxaa laga yaabaa inuu xaalo badan maaragtay dhankan haddaa aniga xataa maaragtay aan isla socono in ay fududaan karto insha allah aada baan kugu mahad celinaya cabdirasaaq guud ahaanba intaas ayaan waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena ciyaaraha uu maanta martii igu ahaa mid ka mid ah ciyaarahanadii hore ciyaaraha fudud ee soo maray dalka sweden haddana ah macalin ka mid ah macalimiinta ajnabiga ah islamarkaasna ah macalin sweden kana leeliya da'yartaa ka yar 21 sano cabdirasaaq salaad dirshe barnaamijka waxaa xagga farsamada igala qaabeynaya saaxiibada yuusuf garbey iyo maxamed cumar waxaana idiin soo diyaariyay islamarkaas idin daadiinaya anigoo cabdullaahi xasan maxamed wiish tani intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono dhammaantan annagoo isku duwan waxaan idin leenahay soomaaliya nabad
Sportiga Tager. Sportiga Tager.